salaamullaahi calaykum waraxmatu wabarakaatuh. kulan wacan oo wanaagsan dhammaan asxaabta ku taxan Bered Sports Media. waxaad ku soo dhawaataan muuqaaladeena ciyaareed oo aan maalin walba idiin soo gudbino. muuqaalkeenan waxaan ku soo qaadan doonaa suuqa kala iibsiga ciyaartooyda oo meel wanaagsan maraya, gaar ahaan suuqa Premier League oo dhawaan ama caawa uu ku eg yahay. qodobada aan maanta idiin soo gudbin doonana waxaa ka mid ah suuqa kala iibsiga ciyaartooyda Premier League oo si xawliya ku soconaya. Arsenal oo laba xidig la wareegtay, Watford oo la wareegtay Danny Welbeck, iyo kooxda kubadda cagta Manchester United oo weerar suuqa ka raadinaysa. qodobadaas iyo qodobo kale ayaa idiin soo gudbin doonaa, ku soo dhawaada. fadlan marka hore subscribe saar, gambaleelkana furo, like, comment iyo share-na ha ilaawin. mahadsanid. kooxda kubadda cagta Arsenal ayaa la wareegtay David Luiz oo ahaa daafac ka tirsan kooxda kubadda cagta Chelsea. David Luiz ayaa dhawaan waxaa soo baxay warar sheegaya inuu isaga dhaqaaqi doono kooxdan kadib markii uu tababare ka noqday Frank Lampard, kaasoo hore u sheegay in Kurt Zouma uu doq ka noqon doono garoonkan. David Luiz ayaa u dhaqaaqay kooxda kubadda cagta Arsenal, wuxuuna booska ka bedeli doonaa xidigii kooxdan isaga dhaqaaqay ee kabtankana uu ahaa ee Laurent Koscielny, kaasoo boqdo aaday. David Luiz kooxda Arsenal waxay ku qaadatay qiimo gaaraya 8 milyan oo pound, waxaana la filayaa in kooxda uu ka xalin doono daafaca liita ee kooxda. Macallin Unai Emery oo ka hadlayay David Luiz ayaa ku amaanay xidigan inuu yahay xidig wanaagsan, daafacna aad ugu fiican. dhanka kale, Arsenal waxay la wareegaysaa xidigii kooxda kubadda cagta Celtic, daafaca bidix ugu ciyaarayay ee lagu magacaabayay Kieran Tierney. Arsenal ayaa ogolaatay inay dhiibto 25 milyan, waxaana la filayaa in maanta uu soo gaaro magaalada London xidigan si uu tijaabada caafimaad u maro. xidigan ayaa noqonaya xidigii lixaad ee Arsenal la wareegto kadib saxiixyo dhowr ah uu ka mid yahay Nicolas Pepe. Manchester United-na waxay dib u furaysaa sida la sheegayo wadahadaladii ay kula jirtay Mario Mandzukic. Manchester ayaa hore ugu fashilmatay wadahadalo ay kula jirtay kooxda Juventus, kaasoo ah isdhaafsiga Romelu Lukaku iyo Mario Mandzukic. waxaa lagu soo waramayaa Manchester United inay doonayso inay hesho weeriyaan, waxaa kaloo u qorsheysan inay raadiso hadday ku guuleysan weyso Mario Mandzukic xidiga kooxda kubadda cagta Athletic Bilbao weerarka uga ciyaara ee Inaki Williams. Manchester waxay doonaysaa inta ka dhiman suuqa inay wax uun sameyso oo saxiix ah. Romelu Lukaku wuxuu gaaray magaalada Milan, wuxuuna tijaabada caafimaad u mari doonaa maanta oo Khamiis ah kooxda kubadda cagta Inter Milan. waxaa soo baxay muuqaalo Romelu Lukaku oo gaaray magaalada Milan oo ay ku hareeraysan yihiin taageero badan oo kooxda Inter Milan ah, kuwaas oo soo dhaweynaya xidiga. Romelu Lukaku ayaa Manchester United isaga dhaqaaqay kadib 2 sano uu kooxda ku sugnaa. Tottenhamna waxaa la sheegayaa in uu dhawaan soo gaari doono xidiga lagu magacaabo Lo Celso. Tottenham waxaa la sheegayaa Lo Celso inay qaadan doonto, waxaana la sheegayaa 23 jirkan inuu kooxda Real Betis ka maqnaa kulankii saaxiibtinimo ee la ciyaaraysay Las Palmas sababo la xiriira heshiiska xidigan uu ugu dhaqaaqayo koox kale. waxaana la filayaa inuu asna inta uu suuqa Premier League xirmin uu ku biiro kooxda kubadda cagta Tottenham. Spurs sidoo kale waxay isha ku haysaa xidiga lagu magacaabo Fernandes oo Sporting Lisbon uga ciyaara khadka dhexe. Sigurdssonka Fulhamna way doonaysaa, oo waxaa la rajeynayaa kooxda kubadda cagta Tottenham saxiixyada saddexda ah mid uun inay sameyn doonto inta uu dhammaan suuqa kala iibsiga. kooxda kubadda cagta Arsenal waxaa ka dhaqaaqa Daniel Welbeck, 28 jirka u dhashay wadanka Ingiriiska, ayaa ku biiray kooxda kubadda cagta Watford. Watford ayaana soo bandhigtay sawirada xidiga oo gashan maaliyadda kooxda kubadda cagta Watford, si aad ah ayaana loogu soo dhaweeyay Watford. guud ahaan intaa ayaan ku soo gabagabeynaynaa muuqaalkeeni. waxaan idiin soo gudbin doonaa hadduu Ilaah yiraahdo tilaabooyinka ka cusubnaada suuqa kala iibsiga ciyaartooyda.